وركان كيلين قبل كشبيلة دهوسي أيه وحي شيقيان إن فيتكي حالي يكود عضي إسلاماركانا بربورتي ديارة نوع عقوماتيق أوكعاه أو أي أذيك سدان عيدمدا شيلكاني وحا أوكاد عيقاق ديغان كعربيسكا أو هوستاق دقمدا أفقوية قبل كشبيلة دهوسي وحانا كبد بادي سدح قفو السعودي أو دا شيد دل كاسي يوغاندا شيلكاني ayaa dhacay markii laga baxay salaadii maqrib deegaanka ay diyaaraddu ku soo dhacday waxa xukuma ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya diyaaradani oo nooc aqmaatig u kaca ayaa ka duushay magaalada Muqdisho waxayna ku sii jeeday saldhiga Beledoogle sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedii xogogaala ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay iyagoo soo badbaadiyay dadkii saarnaa diyaaradda oo caafimaad qaba si rasmi ah looma oga isla markaana shaac lagama qaadin sababta kaleeftay inay diyaaradaasi dhacdo isla markaana ay shilka gasho wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaana socda baaritaano ku saabsan shilkaasi diyaarada dhacday waxa ay siday sahay ay lahaayeen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Artemis waxayna u socotay saldhiga Beledoogle ee gobolka shabeelada hoose oo ay degan yihiin ciidamada danab ee xoogga dalka kuwa Mareykanka iyo qayb ka mid ah ciidamada Artemis soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.